wararkii ugu dambeeyey ayaa kula wadaagaya xamaas oo soo bandhigtay qaabka ay u weerareen gantaalada yahuudda islamarkaasina diyaarado cusub soo bandhigtay xasuuq baan ayay geysanayaan isla markaasina diyaarad daroon ka weyn elikabterna aan gaarin oo qumaati ukacaysa ayay ku duqaynayaan gaadiidka dagaalka ee yahuudda barakacii ugu xooganaa yahuudda ayaa waxa uu ka socdaa xadka xisbullah i labaatan kun oo yuhuud ah ayaa halkaasi laga rarayaa aan ku horreeya diyaarado nooca qumaatiga u kaca ah ee loo yaqaano qasam ayaa lagu weeraray gaadiidka ay wateen ciidamada gumaysiga ee yahuudda guutada alqasam garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ee xamaas ayaa baahiyey muuqaal maanta oo jimco ah diyaarado helikopter ah oo ay ku bartilmaamaysanayaan baabuurta ciidamada israa'el intii uu socday dagaalka daadaadka alqasam diyaaradani ayaa waxa ay ku sheegeen inay tahay helikopter kumaanta u kac laakiin markii kor laga eego waxaad moodaa daroon aad u weyn muuqaalka ayaa muujinaya xubnaha qasam oo diyaarinaya mid ka mid ahay diyaaradaha qumaatiga u kaca ka hor inta aysan duulin ilaa ay ka daadiyaan culayskii saarnaa ama madfacyada ku xirhnaa waxaana la arkayay ayagoo duqaynaya taangeyada yahuudda alqasam ayaa ku maamaahday dubucdu waxay kusoo gabagabowday weerta ah waxaan ku diray korkooda shimbiro ugaarsanaya intii uu socday dagaalka ay kula jiraan yahuudda guutooyinka alqasam waxa ay soo bandhigeen qaar ka mid ahi agabkooda militariga sida madfaca alyaasiin oo dhirirkiisu yahay boqol io shan mitir marka laga soo tago in ay soo bandhigeen habka difaaca hawada ee mutabar won si kastaba ha ahaatee diyaaradaani idiin muuqata ayaa markii ay cadowga dul tagto waxa ay ku daynaysaa gumacaasi afka hore loogu xidhay gumaca afka hore ku xidhan ayaa la eg midka ay soomaalida u taqaano sebenka waxa uuna dhexda kaga dhacayaa taangiga yahuudda geesta kale maanta oo jimco aha yahuudda waxay bilowday in ay dhaqaajiso qorshaha ay ku doonayso in ay ku faarujiso deegaanka kryad oo u dhow xuduuda ay la leedahay koonfurta lubnan ee deganaanshaheeda taas oo ka soo horjeeda xiisada military ee ay kula jirto xisbullah lubnaan ciidanka yuhuudda ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in maamulka deg degga ahi ee wasaaradda gaashaandhiga ay ku dhawaaqayaan in dadka degan deegaanka kiryad ay u daadgureeyaan guryaha martida ee ay dowladdu maalgelisay warku waxauu intaasi ku darayaa qorshahani waxaa loo ansixiyey inuu dhaqaajiyo wasiirka difaaca waxaanu taliska ciidanka guduhu ku wargelinayaa duqa magaaladaasi go'aanka subaxnimada jimcaha soo baxay octoobar lix ii tobankeedii yahuudda waxay go'aansatay inay ka baxdo siddeed iyo labaatan degmooyin oo ku yaala meel u dhow xuduuda lubnaan shalay khamiis ahi deegaanka kiryad dad ka badan afar iyo labaatan kun ayaa laga daadgureeyay magaalooyinka la qorsheeyey in laga guuro ayay kamid tahay muddo ku dhow laba toddobaad xuduudka isra'iil iyo lubnaan waxaa ka jira xiisad iyo rasaas goosgoos ahay o isweydaarsanayaan xisbullah iyo kooxda falastiiniinta oo dhinac ah iyo yahuudda oo dhinac ah taas oo sababay dhimasho iyo dhaawac aada u xoogan xiisada ka taagan koonfurta lubnaan ayaa timid kadib howlgalkii daadadka al akhsa kaas oo ay bilaabeen dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ee xamaas iyo kooxda falistiiniyinta toddobadii bishaan i oktobar si ay uga jawaabaan xadgudubyada israa'iil ka dhankaahi masjidka alaksa iyadoo ay jirto digniino caalami ah oo ballaarinta iska hor imaadyada u dhexeeya lubnaan iyo israa'el iyadoo la eegayo soo daadguraynta xisbullah ee aaga xadka waxaa xusid mudan in xagaagii laba kun iyo lixdii ay xisbullaahi israa'iil dagaal ba-an isku qaadeen dagaalkaas oo ay ku dhinteen in ka badan kun iyo laba boqol oo shahiiday dhinaca lubnaan oo u badnaa rayid boqol iyo lix kalena ay ku dhinteen dhinaca yahuudda oo u badan ciidankii halkaasi ku dagaalamayay dagaalkaasi oo socday soddon iyo afar maalmood ayaa sababay in ilaa iyo hal milyan oo reer lubnaan ahi ay ka barakacaan magaalooyinkooda si kastaba ha ahaatee koonfurta lubnaan ayaa cabsi xooggan kaga furan yuhuudda halka alkasam ay marba marka ka dambeyso soo bandhigayaan tiknolojiyadooda dhanka hubka ahi islamarkaasina ku bartilmaamaysanaya wararkii ugu dambeeya waxa ay sheegayaan magaalooyin badan oo ka tirsan yahuudda in lagu harkiyey gantaallo aad u culus oo kaga imaanaya dhanka iyo xamaas magaalada caasimadda u ah yahuudda xalay lagama hurdin kadib markii gantaallo waaweyn ay kusoo dhaceen wararku waxa ay sheegayaan gantaallada qaarkood ay meel cidlahay ku dhaceen halka kuwa kalena ay khasaare gaysteen laakiin warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa yuhuudda waa ay qariyeen fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediya wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa yuhuudda oo diyaarisay toban kun oo ciidan ah oo dhulka ku galaya magaalada kasa waxa ay yidhaahdeen waxaa soo socdo dagaal dheer oo koto dheer oo lagu baabi'i doono ciidamada yuhuudda ayaa ku dhawaaqay khamiistii in ay bilaabayaan howlgal dhulka ahi ee marinka kasa halka ra-yisul wasaaraha dalkaasi iyo mas-uuliyiin kale ay filayaan dagaal adag oo dheer oo ay la galaan iska caabinta falastiiniinta afhayeenka ciidamada yahuudda ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay caasimadda dalkaasi ku sheegay in toban kun oo askari ay si buuxdo ugu diyaar garoobeen inay bilaabaan gelitaanka dhulka magaalada kasa يهودا يا دمعسن قاسا او حد اي بربوريين داد بدنا يكوحا سوقين ان اي طوانكن لوكتو كو جليان انت هرتي اي اي لايان لكن تاس الله سبحانه وتعالى حقي سكما اهانين افاينك ملتريغا ايا انت سيكودري ان عيد مدو اي حقيجيين حكتا كو سابسن لابا بقول يسدح اسرائيليين اه او لغو حيري قاسا ايو الا بقلقف او الا امنك اي لايهين waxa uu intaasi ku daray in weli aysan jirin wax gargaar ahi oo soo galay magaalada qasa isla markaasina ay ciidamadu ku dhawaaqi doonaan in ay u oggolaan doonaan in ay galaan magaalada qasa marka hogaanka siyaasaddu uu u ogolaado in halkaasi gargaar la geeyo dhankiisa wasiirka difaaca yahuudda ayaa isaga oo la hadlayay askartiisa ku sugan xadka marinka qasa waxa uu yidhi waxa aad arkaysaan qasa hadda meel fog ayaad ka arkaysaan dhowaan waxa aad arki doontaan gudaha adinka oo u galaya waxaana la soo saari doonaa mar dhow amarkaasi taas oo muujinaysa in yuhuudda saacadaha soo socdo ay dhulka ka weerarayso magaalada qasa wasiirka difaaca ayaa intaasi ku daray in dagaalka ka dhici doono dhulka uu noqon doono mid dheer oo aad u adag wax yar kadib hadalka wasiirka difaaca ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa soo bandhigay muuqaal uu ka soo muuqday ciidamada ku sugan meel u dhow xaduudda wuxuuna u ballanqaaday guul aad u culus ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay mar uu shir jaraa'id la yeeshay ra-iisul wasaaraha ingiriiska sunaag in dagaalka gasa uu sii socon doono islamarkaasina uu doonayo inuu xamaas soo afjaro dhanka kale taliyaha guutada koonfureed ee ciidanka yahuudda yoroon ayaa sheegay in ciidamadu ay wadaan dagaal ka dhan ah waxa uu ku tilmaamay cadow adag isaga oo tix raacaya iska caabinta falistiiniinta taliyaha guutadani waxa uu intaasi ku daray in hadda wixii ka dambeeya loo wareejin doono dhulka cadowga inkasta oo ay xaaladdu adag tahay islamarkaasinaay ciidamadiisu guulaysan doonaan waa sida u hadalka u dhigaye warbaahinta yahuudda ayaa baahisay fiidnimadii arbacadii in ciidanka yahuudda ay isku diyaarinayaan in ay dhulka ku galaan magaalada qasa kadib markii madaxweynaha maraykanka uu arbacadii ka arba dhoofay magaalada caasimada u ah yahuudda markii uu soo dhammaaday booqashadii oo ku taageerayey yahuudda si ka duwan hadalka yahuudda iska caabinta falistiiniinta waxa ay xaqiijiyeen inay u diyaar garoobeen dagaal dheer oo adag islamarkaasina ay ciidanka qasa ka dhigi doonaan qhabuuro ay ku aasan yihiin ciidamada gumaysiga ee yahuudda inkasta oo aysan soo noqonaynin hadallo ku saabsan howlgalka dhulka ee ku soo wajahan haddana wararku waxa ay tilmaamayaan in yahuudda ay ka labalabaynayso in ay gasho marinka kasa iyaga oo ka baqaya in ay dhibaato kala kulmaan jabkii ka soo gaaray markii ay iska caabinta falastiiniyiintu bilaabeen howlgalka daadadka al aksa ee toddobadii oktoobar si kastaba ha ahaatee wadnaha ayay farta ku hayaan laakiin waxaa bogaadinaya oo garabkooda taagan maraykanka iyo reer galbeedka oo idil ra-isul wasaaraha ingiriiska ayaa sidoo kale shalay halkaasi ku yidhi howlgalka gala afhayeenka alqasam ayaa wacad ku maray haddii ay soo galaan boqolaal iyo boqolaal in halkaasi qabuurahooda uu noqon doono yahuuddana halkaasi lagu baabi'in doono dhagaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka